ee magaalada Saylac waa arintay ku eegayno barnaamijkeena kan مجال السيدة أي واحد كتاه لا عرف كوا قوي قلبت إحب تسمال إلان يدا أدو حدود دين على جيبوتي تاريخ دي هري واحد حرون وهان ترتي سيدة بقرطويو ينك إفاد إيو أوضل حل قلنا ومجال مرحضة قبل كسلل إيه سمال إلان مجال السيدة واحد صور سنت قرنية ربضان waxay isaga dambeeyay boqortooyooyin badan oo muslim iyo kristaan bay isugu jira waxa ka soo dhacay dagaalo fara badan iyadoo kulaba qolo ay qabsan jirtay waxay soo dhisnayd muddo fara badan ka hor diinta islaamku intii aanay soo bixin sida ku cad buuga lagu magacaabo The Peripers of Erisian Sea kana warrama taariikhdii hore ee Greek waxaa lagu sheegay in magaalada Sayla ay jirtay islaamku hortii islaam markaasina ay ahayd مال ganacsigu uu ku xoogan yahay ganacsigaasi oo u dhaxeeyay Soomaalidii dhulkan deganeed iyo masaaridii hore hasaahatee dokumentiskan ama qoraalkan Greek-ga waxaa lagu sheegay in ay seela xilligaasi ahayd mid magac kale leh magacaasi oo la oran jiray Afaleti inta islaamka ayaa seelac soo gaadhay wax yar uu ka dib markii nabi maxamed naxariisii nabad kaliyo korkiisa ahaatee iyo xisaabtiisu ay u hujroodeen dhinaca magaalada madiina waxaana magaalada seelac imika ka sii muuqda raadad muujinaya in ay seelac ka mid ahayd meelihii ugu horreeyay qaaradda afrika ee ay diinta islaamku ay soo gashay sida masjidka qiblateynka kaasi oo leh laba qibladood oo midi kacbada eegayso midina u jeedo dhinaca baytulqudus taasi oo mar ka noqonaysa in masaajidkan la dhisay intii aan rasuulkeena naxariis guudkiisa ahaatee aan la farin inuu dadka dhinaca kacbada u tukiyo inkasta oo imika qiblada hore iyo guud ahaan masaajidka badankiisuba ay baaba'een si aynu hadaba macluumaad dheeraad ah aynu uga sii helo taariikhda faca weyn ee magaalada Saylac bal aynu eegno bugaagtii laga qoray iyo raggii sahamiyasha ahaa ee soo maray amaba wax ka qoray magaalada Saylac dhammaadkii qarnigii 7aad qoraaga la oran jiray Yacquubi ayaa wax ka qoray isaga oo sheegay in xilliga ay Saylac ahayd magaalo weyn oo ay degan yihiin dad Soomaali ah oo muslimiina taariikhdu markaa ahayd 1313kii waxa magaalada Saylac yimi badmareenki iyo qoraagi caanka ahaa ee u dhashay dalka Morocco ee la oran jiray Ibnu Battuta Ibnu Battuta waxa uu ku sheegay buugiisa lagu magacaabo Al-Buldani in uu kasoo kacitimay dalka Yemen kadib markii uu 4 maalmood badda ku soo jirayna halkii ugu horeysay ee uu qaaradda Afrika kasoo cagadhigtay ay ahayd magaalada Saylac waxa uu Ibn Battuta sheegay oo kale in xilligaasi ay Saylac ahayd magaalo aad u weyn oo dhisan isla markaasina ay ku noolaayeen dad madmadow oo muslimiin ah oo haysta madhabta shaaficiyada ee diinta islaamka waxaana ay dhaqan jireen buu yiri dadkaasu geel iyo ari Ibn Battuta waxa uu sheegay in xilligaasi Saylac ay lahayd suuq weyn iyo sareebad iyada oo magaalada lagu qali jiray buu yiri geela taas oo dhigiisu meel kasta uu daasanaa sidoo kale kalluun fara badan ayaa lagu isticmaalay buu yiri Ibn Battuta magaalada Saylac waxay noqotay marin ganacsi oo aad u muhiim ah waxay isku xidhay ganacsigii ka imanayay dalalka carabta hindiya ilaa bariga fog
kaasi oo seelac lagu keenay jiray doonyo kadibna waxa loo gudbin jiray dhinaca Ethiopia siiba magaalada Harar iyadoo Harerna looga sii qaadi jiray dhinaca gobolada kale ee Ethiopia waxa lagu qaadi jiray awr awrtaasi ayaa markaa ay soo noqdaana waxa ay keenay jireen ganacsi kale oo kala duwan oo alaabooyin kala duwan isugu jira kuwaasi oo laga sii dhoofin jiray magaalada Seelac haddaba maadaama ay seelac noqotay marin weyn oo ganacsi waxa ay leeraado ku soo eegtay boqortooyadii kristaanka ee Abasiiniya oo dhinaca kalena walaac ka qabtay diinta islaamka oo si xoogan ugu fidisay waqtigaasi bariga qaaradda Afrika waqtigaasi ma jirin inta badan xuduudaha maanta la isticmaalo ee dowladaha u dhaxeeya waxaa sa jiray boqortooyoyin quruumo iyo qabiilo isriixa oo midiba meel ay ka taliso haddaba boqortooyada kristinka ee Ethiopia waxay go'aan ku gaadhay inay qabsato marinka halbowlaha ah ee Seelac iyadoo markaasi tixgelinaysa istaraatiijiyadeeda dhinaca ganacsiga ku wajahan ee ay u leedahay Seelac Ethiopia si buuxda ayaa markaa kristaanka Ethiopia ay gacanta ugu dhigeen magaalada Seelac iyadoo taariikhdaasi lagu tilmaamo bilowgii qarniga 14aad amaba 1312kii markii ay maraysay laakiin 1324kii ayaa muslimiintu ay dib u qabsadeen magaalada Seelac waxaana ay halkaasi ka dhiseen dowlad cusub oo islaam ah oo la magac baxday Ifat Ifat waxay ahayd boqortooyo islaam ah oo xarunteedu ahayd magaalada Seelac dhinaca kale sida ay qorayso taariikhda Ethiopia ee dagaaladii u dhaxeeyay kristanka iyo muslimka geeska Afrika 1416kii ayaa mar kale kristaanku ay soo wareereen dowladdii islaamka ee Ifat waxaana laga qabsaday muslimiinta inta badan dhulkii Ethiopia gudaheeda iyo dhulka Soomaaliland ku yaalay ee ka tilmaayeen iyadoo oo dagaalkaasi markaa lagu dilay hoggaamiyihii dowladda islaamka ee Ifat oo la oran jiray سلطان سعد الدين سعد الدين ayaa la sheegay in lagu daldalay magaalada Seelac balse waxa lagu aasay kasiirada Sacad Diin ee ila imika magciisi loo yaqaano maamulki iyo magci boqortooyada Seelac ee Ifat ayaa markaa halkaasii ku burburay waxaana arintaasi ay xilligaasi guul weyn u noqotay boqorkii kristaanka Ethiopia ee xilligaasi Seelac qabsaday isla markaasina dilay Sacad Diin oo lagu magacaab jiray Labna Dangal inkasta oo qoraallo kalena ay tilmaamaan in boqorkii Sacad Diin dilay la oran jiray Emperor Yashiq sida taariikhdu qorayso muddo kadib ayaa ehelkii Sacad Diin oo Yemen markii hore u baxsaday ay dib u soo laabteen iyagoo markaa kaashanaya Soomaalidii dhulkan deganayd waxay duuleedka Seelac ay ka dhiseen dowlad kale oo Islaama waxaa la sheegay in halka lagu caleebsaray wiilkiisii curad ee u dhalay Sacad Diinkaasi oo loo jiray Sabruddin sida taariikhdu qorayso dad badan oo kale oo wiilkiisa Sacad Diin iyo wiilashiisaba ahaa ayaa maamulka Seelac muddo isaga sii dambeeyay dowladdaasi cusub ee markaasi la dhisayna waxaa loogu magac daray Adal halkaasi oo ah halka magaca Awdal uu markii dambe ka yimi dowladdii Adal markiiba guulo ayay gaadhay waxaana dib u qabsadeen Seelac iyo waliba ilaa inta badan ee dhulkii markii hore laga qabsaday ee geeska Afrika guud ahaan ku yaalay bilowgii qarniga 16aad waxaa adal hoggaamiye u noqday Axmed Ibraahin Al-Qaasi oo ay Soomaalidu u taqaanay Axmed Guray kaasi oo dadka qaar ay ku sheegaan inuu Soomaali ahaa qaarkoodna ay ku tilmaamaan inuu ka soo jeedo carabtii reer Seelac walow ay jiraan quruumo kale oo iyaguna sheegta Axmed Guray waxaa xarun mar kale u noqotay magaalada Seelac haasahaate ee Imaam Axmed Guray sida ay qorayso taariikhda dagaaladii muslimka iyo kristaanka Ethiopia waxa uu saldhig weyn uu ka sameystay magaalada Harar halkaasii oo uu kaga sii duulay Ethiopia inteeda kale isagoo ka talaabsaday bariga ilaa koonfurta Ethiopia
asaahatee markay taariikhdu ahayd 1543kii ayaa Itoobiya waxaa qabsaday boqor cusub oo lagu naanaysi jiray ama la oran jiray Galawadios kaasi oo dhisay awoodda ciidankiisa isla markaasina waxa ay iska rabsadeen ciidamo ka soo jeeda Portugiiska isla markaasina u soo gurmaday Itoobiya waxaa ay taasi u sahashay in Axmed Guray ay Kristaanku ku dilaan dagaal qaraara oo ka dhacay meesha lagu magacaabo Weyna Dagle oo tirsan galbeedka Itoobiya Seeda waxay wali sii ahayd xarunta maamulka Islaamka ilaa bilowgii qarniga 19aad waxaa Seeda soo xukumayay maamulo hoos tagi jiray maamulkii dawladda Islaamka ee Cusmaaniyiinta iyadoo ay Seeda joogeen rag wakiil u ahaa dawladdaasi sida Maxamed Cali Baasha oo maamulka Seeda soo hayay intii u dhaxaysay 1812kii ilaa 1814kii sidoo kale waxa maamulka Seeda isaguna soo qabtay Xaaji Cali Sharmarke oo isagu ka soo jeeday dadka reer Soomaaliland isla markaasina haystay Seeda intii u dhaxaysay 1814kii ilaa 1815kii waxa kale oo jiray maamulo ka socday Yemen iyo Masar oo guud ahaan hoos iman jiray uun maamulkii Cusmaaniyiinta asaatee markay taariikhdu ahayd 1815kii ayaa Ingiriisku la wareegay Seeda iyo dhulkii awdaliya guud ahaan carigan Soomaaliland taariikhda Seeda waxyaabaha laga qoray ma yara dadka caanka ah ee kale ee Seeda cilmi waxaa ka mid ahaa Richard Burton iyo ninkale oo la oran jiray Johnston iyagoo ku tilmaamay in ay Seeda xilligaasi ahayd magaalo ifaysay dadka kale ee sida mugale wax uga qoray Seeda waxaa ka mid ahaa qoraagii caanka ah ee lagu magacaabi jiray Basil Jefferson kaasi oo buuggiisa caanka noqday ee lagu magacaabo The Early History of East and Central Africa wax badan kaga qoray taariikhda guunka ah ee magaalada Seeda Mr. Jefferson ayaa buuggiisan dunida caanka ka noqday waxa uu ku xusay in qarnigii 12aad dhulkan imika loo yaqaano Soomaaliland ay ka dhisantay dowlad Islaami ah oo maamul fiican leh kaasi oo ku hodmay isweydaarsiga ganacsiga isla markaasina xaruntiisu ay ahayd buu yidhi magaalada Seeda waxaa kale oo qoraagan Jefferson uu tilmaamay inay ilaa qarnigii 16aad ay jireen dagaalo xoog leh oo u dhexeeyay muslimiinta xarintoodu ay ahayd magaalada Seeda ee la kala oran jiray amaba hoos kala tagi jiray boqortooyinkii Ifat iyo Awdal iyo boqortooyada Kristanka Itoobiya oo uu tilmaamay in kolba qolo la jabin jiray kolba cidda Seeda haysataana ay ahayd cidda leh awoodda sare ee geygan geeska Afrika raadadka qadiimiga ah ee ka sii muuqda magaalada Seeda waxaa ka mid ah masjidka qiblateynka sidaynu horeba u soo sheegnay waxa kaliya ee iminka ka sii taagan masjidkani waa mid ka mid ah labadiisii qiblo taasi oo noqonaysa qibladii dambe ee dhinaca iminka loo tukado ee u jeeda xagga kacbada hase ahaatee qibladii hore iyadu waa ay baabaday taasi oo u jeeday dhinaca Baytul Qudus waxaa kale oo loo sheegay in qaar ka mid ah dadka hay-adaha ee baara aasaarta qadiimiga ah iyo waliba dad kale ay qodeen sina baabiyeen haraagii u dambeeyay ee qibladii dhinaca galbeedka u sii jeeday kabtan Kureed waa oday badmaaxa oo da'diisu sida uu loo sheegay ay ku dhowdahay 100 sano waxa uu tilmaamay in muddaha 56 sano laga joogo waqtigaasi uu ku beegnay sanadkii 1912kii mar uu safar kaga yimi gobolada Bari isaga oo u sii jeeda Jabuuti uu sii maray magaalada Seeda waxaana uu noo sheegay in xilliga masjidka iyo labadiisa qayboodba ay wada dhisnaayeen hanu isaga oo dhisan ayuu ma koob iyo kontan ka almi tahanu ku tukatay barka waa kuma ku tukanay adigu dhikulka waanu fasax baan lahayn ergaba ka soo fasax qaatay sidii sanad Jabuuti baan ku socday meeshaan la xamaashaa lagu magash halkan daarahan ma jirin ee halkan doonyaha ku degbadweyn halkan ay magashana badweyn hay lagu tukan jiray badda halkan mar jiray badda ha badda badweyn baa halkan asma waheen badweyn baa doonyaha qori laa baa ku xigna jiray halkan kan custom case halkan custom ka ka aha custom ki jeegada Baarud Axmed in muddo ah ayaa uu Seeda joogay waxa uu sheegay in aan isagu soo gaarin masjidkan qiblateyn oo wada dhisan waxaanse si fiican u waabuuri in labada qibladood ay taagnaayeen waqtiga si aan imi miskiidku wuxuu ahaa qiblateenkii halkaa buu ahaa
ككلنا هالكابو ها لينكو هالكابو ها سيدابو أجيدي هالكاي وهالكي أقولذي هوري ها انتو لنبيقو آنان ها ها داد ها تقولذي دينتي هوري الرسولكي كهور رئيسي إن هالكي كويسي سنيين هالكابي مركا هالكا وحا كجرتا تومبو تومبو انتا أمبو أفكو ليبيا بيها وحي كشميسي هالكا بطا إيه بيه كشميه إيه أوكم بلاغا إيان أنوغو ماشا إمي دونان إيق إيق بأو باهني ما أنوغو ما ينان إيق وين ماشو بدي سيداني باي حايدا محابا كنتو كاني ما إلا حدا كنتو كانا ياقل كورتيسان كنتو كاني دي إن مركا للكو سيدابو ها وبدل مي دي هالبادي دونو أستدين هال راعو مسكيت كينا هال ديسو تاي دولده تاريقي كل انتاني تاريق ذي هال الرعو كل هالدان سومالي اللين شاقنا إن النبد إلهينا اللهي وناكسناي مقعينو نقو فقيهي وحوهي تاريق ذي هال الرعو مسكيت كي قبلتين كا هال ديسو تاريق ذي هال صو صارو بغادة سرع قول بنا تقيبها تاريق هاهتا مقشيدي خابا ياراتي موال ريسان با ملاكي ميوكو ديلي ميسو ووالدي بوكو يارديقي امبال هاي ما بدو دونا با تاريق يار ريس كيف يمكن أن يكون السلاح أي كوة دوائل كهي وحي كو شيئا إن إلا كتن كيسين أي أدن بي أي قوب تشوغو هايان سونا قارين لسميال آدو لادر أو فوقياه أو فيعان بلسيمان تمتران محاكو العي مقالة وضع الدارة يحي بندارات بي يحي كوبية اللواتا كيسين الدولة السيد برا لبربوري باوغان كوستمين إنا شعبية شقالو كل شقين تري يا وكادر كيسان مانتنا حبت دارو التاقن إلي قايرو حاج قير ليها التاقن إلي كلمة تاجنا وحي بضو قاسا كبحنا تاريخ ذا سيلع دواتا إيادا غنك أرق يا نكاد كواتكال الله ذا كبير سال ليه قابل ليه إيادا تاريخ ذا دي نسلبها بضي تاريخ ذا دي وكادر كيسا دي جيب جيب فوق بحي بندر دار لك حق فوق يدار بعنا كان الوحي ذا وجينا فوق أيه هذا مقال عمر هذا مقال عمر واحد ها هذه أربعة عمر المقال مركز فوقيدي حاجة كده هاي فوقيدي وفوقيدي وحيد لقى حاول حلو كره بس ماشي تاني قاعد كان حمبا حلو كره أيه لو حس أنا جوجا هذا كان لقى حذي بحلو كره لقى حسي وحلو كره وحلو كره قاعد كاس حلو كره ماركنا وحلو كره ماشي كده على فهمي ما لكن قاعد كاس بس كاس حلو كره ها
شن يتضبط سنة وعمري جوسي هاي محمود أبادر أنت بدن مجال السيلة عياو كسر نورا شاكل نوعية أيوه هذا بس سيلة وكذا حلي محوسة يسقى قديسو إنه كشيء كراء أنا ورسوحان مريج وشن يتضبط شن يتضبط أنت بدن واحد جوي سيلة من جوي مجال جيسك أفريكا مارسي بواحد سنة على همال أنا أرسا كنسو قارين لكن دورت يودني بكسو قاري دوين بو حكي نجري كوي شراعها وهندي ملك سعودي عدن في مارسي تنجلو كي منجري تتكد قارين جنسي والله يهود با جويسو عرب با جويسو وها جوي تركي با جوي عفر با جويسو انت مكسو قارانو وانا كسي حب الناس ودي يغل حكمي المر يغل حكمي انت هرتو عنكم مقلع انت هرق هاس مارتي دولة هاس اني حكمي يغل عنكم مقلع انت هرقو عنورا مقالة دو حاهايد مقالة دي عاسمة دا ودارة ميلانا طريقة او حقا كحيا متر شيخ خامبا كتري يحافظي لها الكريم انت هكرا بنام به صبحي كل كل صبحة هالكاسة اللي سجي منتري قلبتي يا صبحي بقى هل قوي يارك عنص بارش راتيك بارش عن فيك يا رم رجل بسكو تاسة اللي قوي يارك وحلا أمسين هاي إن سيل عيا هاي مرن كي دين الإسلام كو أي كسوق شيء سومالي لان وحكله أول رمسين هاي إن صحابة الرسول كو وأصوت دري بقر كي إثيوبيا إن أي سيل عكسو دجين مركي أي نقول يينا أي هالكاسي كسيلو فين هرتان كسيل عوام وين أصوت لأنه تاريخ وين له و مقالة جرتين مدكة بدن لو ركون أوسنا ضاد وحنا ورا كنا ومقالة إن كي هو وينه وقت جي إسلام ماذا إسلام كوي نص مري وحكوا يلا قبتين كي مساجد قبتين كهاي يلا بقول لها ومل حتى رد فقلي ومل دين تأد ومل دين كسر دكتي ندك ريس أنا وتدرق في عنا وسكحران أو بحران وحيا الله يا رب وأنا وريس لعب عنا يقول ما أهين قل قل يا حسم يقول وحيا مد حتى رد قديو ريس لا على هذا أي جريت مرة كل ما شن تاريخ دو تاريخ فوق قرآن والجهل كريا إن شاء الله تعالى لكن أنت عم بوسدي أنت عم مغلي تاس إن شاء الله كسر كبير dadka salaax ku soo noola waxa kamid aha yahuud ama wa israa'iliyin kuwaasi oo iyagu soo gaaray xilliyo dambe oo xitaa xilligi uu ingiriisku joogay ay qaar kood si joogeen waxa kale oo iyaguna joogay dad araba maxay dadkaas u qaban jireen maxay saahayd kaalinta ay lahaayeen dadka dhulkan u dhashay ee joogay waqtiyadaasi waa kan maxamed abadir yahuud laba qaybood ahaayeen oo qaybina bay amsar bay قايبنا بحر يرو قرر إليه من جنون فراشدة يا حفاظة من جنون قل يرو سألوه لسوا قرر تو حفاظة من جنون وفراشدة عبين جنون قرنا بحر يدها بليالي يدبع عمسر بها عرفتنا يقول حق بكل هاي بعمسر حق بكل هاي يقبع الدلوك ينسرين بعيش سماليوك قادة جرسون ما كان دني أنا من تان جوغة إنكريسكي إلى كنتم كي كلاسيم كنساري راتو إلى كنتم كي أيان فرس مهان أدقي وحاك رو جرتي دويها قولك أي أهلا